halkan ku talagalahoo dee kadisan ugu waxaad ma garanaysaa waxa weeyaan dee gabayo way jiraan qaaran dadka kula hadla way jiraan qaaran siyaasiga kula hadla way jiraan mas-uuliyiin way jiraan in majaajilooyinkase imika majaajilo in halkan ku diyaaray ma ay jirto laakiin dee waa loo soo diyaar garoon karaa kuwiinni duubnaa maxaa dadka usoo hormarayna aad u sheegi kartaa imika matalan dee majaajilooyinka waxa weeyaan majaajilooyinka horta sidoodaba waa isu celcelin annaga majaajilooyinka ugu waa barnaamijyay ku baxaan laakiin qaaran gaar u duubno oo meel ku jira oo majaajilo gaar aho duubani ma jirto dee laakiin barnaamijyada waa loo soo dayn karaa dadka kuyaanu matalayna in majaajilooyinka dee ay ku jiraan sidii tiijink oo kale ma garanaysaa gruuf oo kale jahli iyo gaajo kale iyo balaayo way jiraan ma garanaysaa dhowre laakiin iminka majaajilooyin kale oo duuban oo gaarsamaysay ee ay saaxiibada ay dhammaantood matasheen maxaa ka mid ah majaajilooyinka aad adigu samaysay ee aad matasheen maxaa ka mid ah dee matalan ruwaad walba aadhe majaajilooyin gaara bay dee lahayd ruwaad waliba majaajilooyin gaara ayay lahayd ma garatay laakiin qaar gaar u duuban oo majaajilo ah oo gaar u duubanay ruwaadihii aanu duubnay dee taa iminka jinko kale ma garanaysaa gruuf oo kale ma garanaysaa tii ruwaadii saddexda nin la kala dooranaya gudintiiyo hangoolka dee taasoo kale waxaa ku jirtay markii aanu tilmaamayna ninka dee marka laga soo badiyo dadka kiciya aanu ahaa gubaabiya ma garanaysaa dee waa nagii lahayn dadkuna waa dhuuxan yahay ninkii dhacayaa cuskada dhabaha xilka loo mariyo rag bay u yihiin dhengado dhexdooduu imanayaa dhallaan ku fuqinayaa dhegtu wuxuu saarayaa dhadhaabay guranayaan waxay xidhayaan dhabaha qof baa loo dhimanayaa way ku jirtay ma garanaysaa tan matalan aan lahaa anigu ruwaadii aan doctor cudaar ku matelayay ee markii aan dumarka qalayeen uurka dee halkaas ka jaahiy midiban sitay midigeela markaa doctor cudaar oo dumarkaan qali jiro dee ilmahaas waryaadhe asalaamu calaykum calaykumsalaam waryaadhe maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu wax iska weydiino waxaanaynu iska nidhaahno bahashan la yidhahda qabyaaladda qabyaaladda inaynu aad iyo aad iyo aad bal wax isaga weydiino aynu u lafaguro ayaynu maanta shirkeena ku saabsan yahay qabyaaladda inaynu wax iska weydiino oo weliba aynu asalaamu calaykum calaykum asalaam yaala iska warrama khayrayaane mawacantii alxamdulillah inta aan qabiil iyo xumaan ku hindisoonayno inta uu hayaa iyo tolaa yahay halha iskeenno maatada hogwaagaa intaan bacad ku sii hayno inta meel habaasliyo gawaan laysku wada haysto inta aynu hawl necebnahay jiifka ku hadlayno inta aan cirweynaan iyo hurdada la hindiwaasayno waddankeenna hodankaa intaan ka haqal taagayno macdantiisa hoostaal intaan gaajo la hor joogno horumar aynu gaadhniyo ma jiro nala lahaybshaaye inta aan wakhtigu inaga hartegin tala halaambeeya waryaadheheen maanta ma la moodaa raggeennii waaweynaa in dumarka iyo hablaa yareenina caqli dhaamaan waxay ahayd waa dadka caqligoodu shaqaynayo dumarsanine waa dadka caqligoodu shaqaynayo ilaahay baa inoo soo diro arrintan unbay maanta xoojinaysa waryaahe halkan waanta waxaynu fadhinayadu moogeena dushu bayna kaga tim dee waa maqlaysaa waxay ku hadlaysaa waa layna yaroo foodle bal aynu haddaba arrinteennu u leexan leh aynu wax isweydiine war adiga maxay adiga kula tahay bal horta qabyaaladda ma kuu khasaaraa mise waa kuu faa'iido waa gartay sanadkii soo galaba milaba halaad iyo barkeen baa la yidhaahda ma garataaggaan ka keenaana waxa laygu maahmaaha xoolo dirka looba waayaba oo markaa maynamadaada wax laaya
horta maanta wadankeena waa dogta ni caqli igu dhaamaana wariya aqliga fuud baa kaaga jiray aqli meesha kuma haysid inta geed ka falida makaasan aqli lagu dhaamay wariyaal aqligiisa fuud baa ku jira kaase daasad buu madaxa kula jiray wariyaale wax ma isu sheegna kan horanina aqli baa ku jiray aqligiisa fuud baa ku jiray marka hashta hal la dhagareeyay 300 oo nin ku dhimato qoodiin iyo xiradiin iyo naftiin iyo wiilkiin 300 oo qof oo islaam sheeganaya oo dadkeena ahay markay dhintaan hal dhangadeed u dhintaan ma aqli baa mise wax aqli darro war ma aqli bay kula tahay mise kula maaha miyaanay rag la'aan oo ciidan la'aan oo risiq la'aan oo dambi aan ool wixigaa la'aan baa taal say baa taal agoon baa taal rajaa taal gambacad baa taal waxaasaan aqli ku leeday oo aad ninkii reeraha ugu weynaa ugu mataasaad inaad aqligaagu saaxiibkiiyo waxaan kaloo kuu sheegayaa ilmaadee rayaalow horta qabyaaladii waa taalkaayna dhigtay haddii ay deegaankeennii ahaan lahayd maanta nin waliba baraag iyo meel walba magaalaa laga sameeyeyo environmentig iyo deegaanka waa baabaa miyigii bay soo dhaaftoo magaaladii bay soo gashay qof qof bay maanta maraysaa qabyaaladina waa taalkaayna dhigtay ee dalka horumarkiisii iyo wax soo saarkiisii waa taalkaa dhigtay arrintani maal walba guri walba way taallaa geed walba way taallaa warbal xagga diinta mawla baydhnaayo culimada islaamka iyo diinteenna islaamka arrintan waxay ka qabto warbal ma la isweydiiyaa mawla tagna ilay diinta islaamka meel laga dhaafaa ma jirte diinta iyo culimada islaamka ma u dhiibnaa iyo marjaca wax loo celiyo dad islaama baynu nahay bal arrintan in la xaaraantinimeeyo iyo in la xalaaleeyo bal horta marjaca diinteenna islaamka iyo culimada dadka hogaaminaysa ma u celina qodobkaas waa qodobka ba arrintan xagga diinteennu u celinayna haddii ilaahay ka dhigo bal shirar labaadna way isugu imanaynaa dee bal imikana sidaa inuu ahaato waryaadheen maalin walba nin baa maantan magaalada joogay maalin walba dhagaxantaasaa ragii yimaadaayo aqoon imikaasa yidhahdaan macdan baanu sidnaa iyo dee dhagaxanta aadhiga aynu ku tuuraaba yidhahdaan waa dheemar iyo macdan aqoonna uma xaggay ku yihin waa dhagax dixiidi war waa waraaba tuur iyo dhagax dixiidi waxaan aqoonta loo lahaynina waa nooca anigaaba isoo dhiibtay tii gurigu laba dhagaxoo ay tiri waa hela ay soo dhiibto waa kuwaasoo waxay tiri waarkeen waa dhagax kuwaadhagaxkaas waa dhagax baalaha hoose loo xidhaay gacan kale yay geli waryaadhe waryaahe kaa ma aragtaa waa dhagax mas baa la yaaa qofka meherka behelka hoose qaniino ayaa idinka loogu xidhaa waryaadhe wax laydiin sheega war waddanka macdan waxaasi macdan la maahe waa waraabatuure ilmaadee rayaalow waxaa kaloo intaa ii raacda ilmaadee rayaalow dadkii iminka waa wareersan yahay dhulkaa qaar haddaad marto qof waliba jawaan